gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag waxa uu xilki ugu kala wareejiyay gudoomiyaha hore ee waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo waliba gudoomiyaha cusub ee gobolka waxaana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwanaa ee ka soo qayb galay isla markaana ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo waliba marti sharaf kale Axmed Shireh runtii rug cadaaga aha waa sagootiyeena ilaahay subxaanahu wa ta'aala meel ka sareysay inuu rajaynayna siduwaha dhow ee cusub wasaaradda waxbarashada ee sayniska saaxiibka Axmed Ibraahin maxamed Axmed Maxamuud Ibraahin waa soo dhaweynayna xalayna ku soo dhawow gudoomiyaha hore hadaan ku horeeyo runtii muddo maalintii uu xilka la wareegayay halkan bay ahayd waxay ilaana inala tahay uun shalay uga maqraati kacaynaa inuu muddadii uu xilka hayay uu si fiican oo mas'uuliyad ah oo waayo aragnimo ah uu soo waday u gudbayay isuduwaha cusub isuduwaha cusub soo dhaweynayna halka la kala wareegayaan gudoomiye runtii aad ugu qaali ahaa wasaaradda waxbarashada muddana soo maamulayay iyo gudoomiye kale oo isaguna wasaaradda waxbarashada ku qaali oo daayar wii hore Axmed Axmed waxaanu soo wada shaqeynay muddo 5 sano ah xaqiiqdii sidii raggii ugu horeeyay ay sheegeen wuxuu ahaa gudoomiye aad iyo aad siduu aad iyo aad u hufan waxaan dardaar ma yar baan siinayaa sidaan Axmed Ciise looga soo sheekeyay inaad halkii wadadu maray inaad martid ayaan kaaga rajaynayaa runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyihii hore ee waxa weeye wasaaradda waxbarashada loo mahadnaqayaa oo soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub Axmed waana hayday shakhsi lagu cusub ee ah shaqaalihii magaraysa wasaaradda waxbarashada kamid ahaa gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay gudoomiye ku soo dhaw wasaaradda waxbarashada keer hadii aan ka tagay muddadii aan joogay waxaan ogaanay in ay jiraan arday badan oo naafa ah oo ugu badan goboladii laga sameeyay gobolka Sanaag ardaydaas oo aan helin waxbarasho waxa muhiim ah gudoomiye inaad hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda la socodsiiso mar walba inay ka hawlgalaan in ardaydaasu iskuulada yimaadaan waxa u badan kuwa faruuran oo in yaro faruura uga baaqday inay iskuulka yimaadaan siduuha markaati fiican baa u dhacay dadku xilahaan waxa weeye dadku wada shahaado oo dulka dadka maraya waa wada markaati u daro siduuha cusub iyo siduuha ku xigeenka ana waa fursan aan isku galaas ahayno waxa weeye nimanka waxaan leenahay ta hawl culus baa idin taala darafyadu ma aha kaliya kalbada shaafici baa leey darafyadu ursingal iyo dulbaanta ma aha waa hareeraha oo dhan weeye ilaa wixii garaada ilaa iyo baahila iyo xiis ilaa iyo wixii baash joogta weey inta bara saab ku xukuma ee darafyada weeye muddo 5 sano inkastoo iga soo horeeyay muddo ayaan runtii soo wada shaqeynay cusub isna la yimaado oo wasaaradda horumar gaarsiiyo ay rajaynaya waxa iyaguna halkaasii ka hadlay usuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Bandeeye iyo waliba gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Axmed Maxamuud Ibraahin 414 waxay naga bedeshay 17 bay naga bedeshay waxana leeyno soo bedelay shan baa leeyno soo bedelay darajadoodu waxa weeye iminka 27 waa darajo ee ee weeyaan biidu waa 586 laakiin se halkan waxa laga sheegay inuu nin sharciga ku adag ahaa gobolka iyo reer cadgaba waxaanu sheegay sharciga inaan ka siyaadkayo mooyaan horta inaan ugu doobay halkii ka soo halkii inay oolayo sharcigaas wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waa wasaaradda ugu ballaaran gobolka ee dalka oo wasaaradaha qabta adeega bulshada taabanaya ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Istaber Axmed waxbayaan inoo dhuumana shaqada isaga ka nastay Axmed lama bedelin shaqada isaga ka nastay inuu noo cadeeyaa waa heedo in doorba waa cilcilinayni waxa soo dhaweynayna sidoo kale Axmed Maxamuud Ibraahin oo ahaa saraakiisha wasaaradda waxbarashada madaxa shaqaalaha ee gobolka ahaa Cabdirsaaq Suguule MMTV Ceerigaabo macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 oo u dhiganta 24 saacadood garaaci dig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha